waxaa maanta magaalada muqdisho si rasmi ah kaga furmay shir sanadeedka xeerlaaliyaasha soomaaliyeed oo socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasi oo looga hadlayo waxyaabaha u qabsoomay sanadkii 2020, caqabadaha iyo qorshayaasha sanadkan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, xubne ka socday midowga Yurub, hay'adda IDLO, xeerlaaliyaasha dalka, gudoomiyaasha maxkamadaha dalka, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, wasiirka cadaaladda iyo marti sharaf kale. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay shirkan iyo muhiimadda gaarka ay u xambaarsan yahay, isaga oo soo bandhigay caqabadaha iyo horumarada xeerlaalinta qaranka. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta goob joog wadanahay shirweynaha xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed oo ah shir ay xeerlaaliyaasha dowladda federaalka Soomaaliya ay bahwadaa ku yihiin, kana soo wada qayb galaan sanad kasta. Sanadkanna uu yahay sanadkii 4aad oo uu si xiriira u socdo. Ujeedooyinka shirkan uu leeyahay mudanayaal imarwooyin waxa weeye in caqabadaha iyo guulaha uu xafiisyada xeraaninta dowlad goboleedyada iyo federaalka labadaba la wada falanqeeyo, qorshayaasha soo socda in la wada falanqeeyo, iyo in dhammaan laga wada qayb qaato hagista iyo dejinta ajendayaasha sanadka cusub ee loogu talagalay in lagu horumariyo xafiisyada xeraaninta. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay u taagan tahay taageerada dowladda iyo shacabiga Soomaaliyeed, iyadoo gacan ka siinaysa amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadamnimada. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladda Mareykanka sharaf ay u tahay in ay wehel u noqoto koritaanka hay'adaha cadaaladda Soomaaliya. So our three goals: security, number one; two, humanitarian response to a very worrying situation for the people of Somalia, and inclusive economic growth; and three, peace through enhanced governance, which is what this conference comes down to. All three goals support Somalia's revival as a secure, prosperous, and peaceful nation. Over the past 8 years, the United States has spent more than $115 million to support your efforts to improve law enforcement and rule of law. This conference is supported by both the American people and by UCAP. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xaaji, ayaa kaga mahadceliyay taageerada dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ay u fidiyaan garsoorka dalka. Ka hadlo xagga siyaasadda guud oo dowladdan laga soo bilaabo sanadkii 2017-kii iyo hadda, garsoorka isbeddel weyna ku dhacay dib u habeynta lagu sameeyey. Dib u habeyntaas oo garsoorka meel kasta taabatay maxkamadaha darajooyinkood, dib u habeyntaas oo dhashay aad u jeedaan dadka hadda garsoorka madaxa ka ah, gudoomiyaha maxkamada sare iyo xeer ilaaliyaha iyo gudoomiyaasha maxkamadaha kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Maxamed Yuusuf oo daa furay shirweynahan ayaa sheegay in haddii aan la helin xeer ilaalin cadaalad ah, ay adkaan doonto in garsoorayaasha maxkamadaha ay soo saaraan xukun cadaalad ah, isagoo sheegay in kalsoonida dowladda ay muhiim tahay in cadaaladdu ka soo bilaabato hay'adaha dowladda. Haddii aan la helin hay'ad dambi baariseed oo hufan, oo nadiif ah, oo dhexdhexaad ah, oo xirfad iyo aqoon leh, alla kacabsina leh, isla markaana aan la helin xafiis xeraaliyeed ama xeerilaylayaal karti leh, hufan, daacad ah, xirfad leh, alla kacabsi iyo aqoon leh, suurtagal ma aha inuu garsooraha maxkamadda fadhiyaa uu soo saaro xukun cadaalada. Waxay u badan tahay haddii intaasi la waayo in dembiilihii baxsado, dembilaawihiina xabsi uu galo amaba la dilo. Markaa xafiiska aynu halkan maanta u joognay xeraalintu muhiimadda intaas leeg buu qaranka u leeyahay. Waad garan kartaa qof dembilaawo ah oo dembi lagu xukumay, ama qof dembiilaah oo baxsaday dhibka uu leeyahay.
كحفيز كان رنتي سهلما شركنا يا لغوة دا إن لسوق بقبيه ومالين تبريتاه وحانا لغسو ساري دونا ورمورتياد زكري أحمد موسى تيفيق شبالله مقدشو